magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa tababar ku saabsan siyaasadda ilaalinta caruurta looga furay hay-adaha cadaaladda. Sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya abukaate xasan xuseen xaaji ayaa sheegay in shuruuc gooni ah ilaalinta caruurta ay wasaaradda maalmahanba ka shaqaynaysay, isla markaana ay la wadaageen wasaaradaha kale, sida uu hadalka u dhigay. Kadibna 18 qofka markuu gaaro, arrintiisa way ka duwan tahay. Shuruucdeena hore haddaad fiirisaan xeerka ciqaabta iyo sharciga da'yarta oo juvenile justice la yiraahdo oo aan leenahay, waxay sheegayaan 14 ilaa 18 waxaaway da'yarta, waxaaway baaristooda dembiyada iyo maxkamadaha horgeyntooda iyo xabsi ma aha, laakiin waxaa waaye meel oo lagu dhaqan celinayo in la geeyo sacaday ugu qoran tahayo habkii loo dhaqan celin lahaa, ciddii dhaqan celin lahayd kulli waay ku qoran tahay. Marka sharcigaasna weli waa jiraa oo waa dhaqangal. Marka maadaama oo hadda ay soo baxday daahiradan oo caruurta in la askareeyo oo dagaalkii ay ka qayb qaataan oo si dadban nimanka nabadiidka ay ugu faa'iidaystaan si toosba, caruurtaas gacanta dowladda markay soo galaan habkee loola tacaamulayaa waa arrin su'aal weyn oo meesha taagan. Hadda waxaana la fadhiyaa halkan wasaaradda gaashaandhigga oo ayada hormuudka ah ciidamada qalabka sida oo weliba xoogga dalka markii oo ay dagaalka lagu jiro iyo xaaladahaas oo kale, caruur noocaas in gacanta ay ku dhigaan in laga yaabo, iyo CID-dii booliskii oo ayagana si kala inay caruurtaas oo kale meelo kala duwan oo kale ay ka soo qabtaan laga yaabo, iyo xeer ilaalintii oo ayadana hadhowdii faldembiyeedka marka lagu soo oogo ayagana arrintood si goone inay u eegaan laga yaaba. Marka su'aasha taagan yaa caruur ee yaa caruur ahayn, da'dooda iyo qofkii muuqaalkiisi see lagu kala saaraya, waa waxa loo yaqaano age verification, yacni qofka da'diisa in la sugo yaa sugaya seena loo sugaya. Dabcan takhaatiirta baaritaan rasmi oho biological ay samayn karaan oo way ku ogaan karaan, laakiin askarigan oo dagaalka ku jiro qofka noocaas soo qabta see uu u dhihi karaa qofkan waa qof caruur ah oo daryeel goonu u baahan yahay markii la fiiriyo. Taasa waxay keentay in wasaaradaha ay ka wada shaqeeyaan, khaasatan wasaaradda cadaaladda oo ayada hormuudka ah, in waxa la yiraahdo sugidda da'da caruurta mis age verification manual mis SOP waxa la yiraahdo oo xeer nidaamiy ahaana in la sameeyo. Wax badan baa laga shaqaynayay. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha dhan in lagala tashtay. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.